السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن السلام دمانتين. بسم الله الرحمن الرحيم. سو دواذا وبحن بكوها استمانت. Love this flower. سو دواذا هرقب نوية هيا هرقب هرقب هرقب. السلام عليكم. أهند سلام دمانتين خيارت ماشي كجرتا وعي قلين تاني أمبان ودنا إن شاء الله طبك ساو جيدان حاس كي قواتش على هاي لكن المهي إذا ما أركي كرو أيان در رواي والله قفكي الرابة فكرة ديس إنو كليبتو فرتها سو تاكتو هاي لق هاي كلق يبقاتو إن شاء الله سو قلا سو قلا سو قلا ولا شي نعيم الدعالي وعي قلين وحلقة يا با كل ما عركتي ان وإن وحل إسحسوسيو أو ما عركتي أو قفكيو أوك إن الإسحسوسيو أو لسكو براروشيو بان وباهنا كل جين إن شاء الله ان سو دواذا سو دواذا dadka ku xiran Somali coffee waxa arin la yaab ah leh aleikum salaam raxmatullaahi barakaatu soo dhawo Cali Ahmed Cali Kulo waxa wax la yaab ah yaani gabar yar baad guursanaysa dhowr ciyaal wadataa marka hore gabadhaan intaadan guursan waxa ka fakartaa ilmahan ay gabadhaan wadato marka guursatid ciyaalkaana waa inaad sidii la rabay u teekir gareysid aabahi booski aabahi u galeysa ilmahaaga ay bari ku dhali doonto iyo ilmaha ay bari ku dhali doonto iyo kuwa wadatid waa walaalo marka waxa iska dhaadhicinaysa gabadhaan marka guursatid ilmaheedana waa in aabuhu noqotid oo daadihiisid oo ma aragtay sidii ilmahaaga iyo kale u teekeer gareysid oo ma arkino aad ma aragtay gabadhaan maasha Allah in aad ma aragtay laakiin haddii tirahay ilmo islaameed waaye nin kale ilmihiisan kurinaya maxaa iga galay kuwaagi aad koolkoolisid yaani please fadlan an fadlan an fadlan gabadh markaa guursanaysid ciyaal wadata ogow ina ilmaheedan aad ku qaadatay aad inaad ogolaatid inaad biishid inaad teekeer gareysid inaad ma aragtay sida ilmahaagu kale u wadid haddayna saas ahayn fadlan ammaan iska sii banaankeeda ha kaa joogto gabadh aa ilmo wadanin guurso waxa kul qof walba naftiisu uu og yahay haddaadan kasoo bixi karin mas-uuliyaddaas gabadha markay ciyaal wadato laba cunug wadato saddex cunug wadato waxaad aad mas-uul ka noqonaysaa gabadhaas kaliya maaha ciyaalkay wadatana waad ku qaadanaysaa haddii aadan is ogtahay naftaada aad ogtahay in aadan kasoo bixi karin oo cadaalad aadan samayn karin oo ilmahaan ma aragtay dhaqaale hadday noqoto waqti hadday noqoto dugsi in la geeyo hadday noqoto iskuulkii haddii in la geeyo noqoto masaajidkii in la geeyo hadday noqoto oo meeshii booskii aabaha aadan kasoo bixi karin fadlan an fadlan an fadlan it's not for you gabadha si kasta u rab laakiinse gabadhaas ammaan iska sii waxaa laga yaabaa mid ilmaheeda school koolinaayo inay hesho mid ilmahaas la wado telefoonka already charger-ka ka dhamaanay hadhow dam iska dhahaya life inaa soo galo diidaya marka maya ma dhahayaan exactly ma dhahayaan ilmahaaga ma rabo ma dhahayaan laakiin si ma arkino sarbeeb ah gabadha markay ciyaal haysato guriga iska degan tahay waa iska danaysanaya yacni sida ay dadka qaar u fakaraan waay marka gabadh ciyaal haysatid aad guursanaysid waa inaad ku fakartid inaad gabadhaan garab u noqonaysid ciyaalkeeda garab u noqonaysid ma aragt reerkan hogaaminaysid laakiin haddaa ku fakartid waa ku danaysanayaa guri firiya iska degan tahay dowlad baa iska caawiso that's the wrong idea yani guurka qalad waay waa guur qalad ah oo markii lasoo galay si qalad loo soo galay
marka guurka gabadh ha ahaado ama garoob ha ahaado waa in si wanaagsan loo soo gala oo ma arkino intention keenna uu fiican yahay laakiin guurka hadii loo soo galo always interest hadii loo soo galo gabadhan hay doofiso wiilkan wadankan aan joogo hayga doofiyo lacag bay leedahay ninku lacag guur yaani intention kaagu waa inuu always inaad ma arkino reer dhaqanay rabtid inaad guri qurux badan ay sameysataan aad rabtid intention kaaga waa inuu wanaagsan yahay ilaahayna uu kula garab garaaya laakiin sadaa markii horeba aad guri ku soo gashay qiyaamo iyo luqluq iyo laqdabo waxa waa guur fiican oo hagaagsan ma noqonayo teeda kale guurka marka koow aan bilaabayno fisqiga iyo balaayada iyo muusiga iyo nimanka inaagaha isdhexgala iyo waxa aan ku bilaabayno I believe guurkeena badanaa waxa burburinaya waa fisqi marka hore lagu bilaabay dumar iyo naaga isku dhex jira meeshaas dhibaatada yaani dadkaas ka timaado adaa masuulka ah marka guri lagu bilaabay dhib iyo balaayo iyo fusuq iyo laga fogaasho ma noqonayo guri degan marka fadlan gabadh hadda guursanaysid ciyaal wadata make sure ina ilmaheedana sidii ciyaalkaaga aad u taker gareysid aynan ahayn faraha ka qaad gabadh single ah oo ciyaal wadanin guursa qof walba naftiisu isaga og ma ka soo bixi karaa mas-uuliyaddan ilmahan gacanta ma daadihin karaa booskii aabaha ma u geli karaa adiga isweydii intaadan gabadh guursanin because gabadhaan keligeed ma aha ilmaheedaanay jiidanaysaa marka waxaa la rabaa inaad garab u noqotid haddaad guursatid oo ku go-aan ku gaartid inaad guursatid fadlan ilmahaas sida ilmahaagoo kale ula dhaqan ilmaha xaaskaaga dhashay waa ilmahaagiio kale waa ilmahaaga walaaladood ha ula dhaqmin sidii qof shisheeye ma aana dhala ilmahaan maxaa iga galay haddana dumarka waxaa u sheegayaa waxaa laga yaabaa wiilkaas inuu ilmahaas iyo naagtiisa habi uu ku yahay laakiinse walaashiis ama eedadiis ama habaryartiis ama hooyadiis ay tiraahdo oo ilmo kaluu korinaya yacni fadlan guurka aad faraha la gelaysaan faamiliyadan aad faraha la wada gelaysaan joojiya It's not your business. Laguma dirsan adiga. Isagaa doortay inuu gabadhan guursado ciyaal kale. It's not your business. Maxaa kaa galay? Ammaansi. Isagaa guursaday, isagaa wadaay, ilmo kale korinaya, ninkay waa walaalkay lacagti waa ka dhamaatay, gabadh kale ilmihii nin kale ilmihiisa korinaya, maxaa dhacay? Ba, naa ka weyn buu guursaday. Haddana mid kale. Qofaa wax soo qoray, subhanallah. Marka wiilaa ku qoslaayo yiri naagta videoyadeeda iga soo xadda adiga miya iska kafta maayo umalaynaya I don't think so video ina xade marka guurka aan wanaajinno fadlan ciyaalka yaryarka ah qalbigooda aan dhowrno imagine qofkaas yarka ah hadduu adiga ahaan lahaa qofkaas yarka ay gabadhaas ilmahaas ay wadato adiga hadduu ahaan lahaa ilmo adiga aad dhashay hadduu ahaan lahaa ilmo walaalkaa dhalay hadduu ah sidee aad rabi lahayd in loola dhaqmo waxaad rabi lahayd in lagu koolkooliyo sida ilmaha kale loola dhaqmaa in loola dhaqmo wallaahi hadda kahor wiila ii sheekeey saa u qaracmay wallaahi saa u qaracmin waayaabisaa wiila hadda kahor wuxuu yiri hooyaday iyo aabahay way kala tageen aabahay wadamadaanu soo galay dib dambe noomu soo eegin hooyaday of course gabar yare ahayd nin kale iska guursatay ninkii kale wuxuu yiri habeen iyo maalin indhaha xataa igama qaadi karuu yiri isagoo yar u yimi dabcan ilmaha kale wuu iga jecel yahay wuu iriixayaa cunugan oo reedh cuqdaduuba iska qabaa isaga rabaaniyan oo aabihiis lama joogo marka inaa adigan ugu sii dirtid culays ma aha wuxuu yiri wuu idili jiray wuxuu yiri ilmaha kale haddaan taabta xataa wariyaa wuu idi garaacayaa ciyaalka kale wuu iga waxayn jiray marka wiilkii si kastaba ha noqotee wallaahi dad oo swedish ah ayaa cunugii samacqaasay kusoo qaateen soo qaaday oo kasoo qaaday soomaaliya sweden keenay marka wuxuu yiri ninkan cadaanka iyo naagtan cadaanka aan hadda la joogo ayaa 10 times iiga fiicnaayu yiri ninkii soomaaliga ahaa oo adeerkii ahaa oo aabahay oo kale ahaa oo isku jirka aan ahayn isku diintan aan ahayn walaasa wax laga xumaada ma aha soo wax laga xumaaday ma aha marka waxaan ku iri hadda isaga lama hadluu yiri laakiin hooyaday waa xiriiriya maasha allah marka fadlan garoob iyo gabar midi ilaahay wax kuu gelinaya oo ilaahay kuu wanaajinaya wax ay isdhaamaan male ma garatay garoobkan waa gabar ilmo dhashay uun
doesn't mean in a ka ka hoosayso doesn't mean in a qof xun tahay qaar wax iska dhaadhicinayaan gabdhaha goro wixii lagu soo furay qabtaa how do you know in iyada xataa in furin kiimaada laga yaaba in iyada ninka dibka ku qabtaa laga yaaba in iyada ma aragtay nin dayac ahaa laga yaaba in ma aragtay marka how do you know in automatically in gabadha la saaro la yiraahdo ha waxa wixii lagu soo furay qabtaa marka waxa laga yaaba ha marka waxa laga inkastoo gabdhaheena dhanbo garoobka idinka garoobka wada dhigay waa garoobka hadda waa buuxaan laakin yaa ka dhigay adinka garoobka ka dhigay soomaa marka fadlan an fadlan an fadlan gabdhahana waxaan kula talinayaa horta eedooyinka hadda maalin hore waxaan arkay gabar yar oo eedada intay dakhartay waa aragteen oo maleena facebook la soo geli halka intay ka dakhartay oo jirka dhanka qaqaniintay oo eedooyinkana wallahi eedooyinkan xariis ma laha ilmaha yar yarka ah ee idin agtiina jooga fadlan an fadlan an fadlan wallahi cuquba idinkaga dhacaysa cuquba idinkaga dhacaysa soomaali waxaa iraahdaa sometimes wallahi dumarka iyo xayawaanka lagu xad gudbay iyo dhibaatooyinkan amay tahay waxna lagu goynay cuqubo maxay tahay si fiican miy aragtaan siba mudda in u gargariireysa videoga ubaxaana ku haystaay madax ii saaran argab dhowey ahaaya sorry marka garoob wax la isku caayina ma aha single ma garoob xuna meeshaan marayso oo single mother oo inta marayso oo waa gabar ilma dhashay un there's no difference nabiga sallallahu alayhi wasallamna dumarku guursaday garoob ay u wada badnaayeen marka ha ka dhigina garoobka qashin ha ka dhigina haddaad adiga choose garaysatid inaad guursatid si wanaagsan ilmaheeda iyada ula dhaqan si fiican u taker gare wixii lagu soo furayna dee waxba kaama gelin adaaba guursaday wixii lagu soo furay that's done waa wax pastiga ma garat marka okay how is it then okay wiilkan wuxuu yiri garoob waa qashin waa laga tagaa astaghfirullah may haweenka marmar waa in wax loo sheegaa of course gabdhaha waa ta hadda aniga aan leeyahay gabdhaha ilmaha ay dhalin oo ninku uu dhalay ula yimaado oo ay aad eedooyinka wallaahi aad ayay u dhib badan yihiin ilmahan waa ilmahaagiyo kale waxay ka urinaysaa naagtii kale meesha joogto ilmaha yariska ah sida ilmahaaga camal ula dhaqan wallaahi cuqubada ilmahaas yarka ah aa ku samaynaysid oo mayeeraanka ah oo aan iska kaa difaaci karin oo aan xoog iyo afba isaga kaa difaaci karin berito kamaal imisaanu aragnay eedooyin ilmahii ay ninkoodu dhalay rafaadiyeen hadhowtana ilmuhii kale uu wanaagsanaaday kuwoodiina cuqubo kaga dhacday how many usoo taagneen ina dad waaweynaan how many usoo taagneen marka please what goes around comes around waxaad samaysid hadhowta way kugu soo noqonayaan ila wallaahi 20 sano may kasoo wareegto may 30 sano kasoo wareegto marka fadlan ilmahan idiin hoostiina jooga fadlan marka dharka kale u gadays u gad marka ilmahaaga dhar u galays ilmahan ninkaagu wato dharka u gad ninkan aad guursatay ilmihiisa u wato haddaadba isagii ogolaatay inaad guursatid maxaad ilmihiisa walaalay maxaad ilmihiisa u riixaysaa oo ciqaabaysaa oo kuwaaga iskuulka u geynaysaa oo kuwan uu isaga wato aadan iskuul u geynaynin aabayaasha ilmaha dumarka kale ula yimaada fadlan ilmihiina hoos u eega ilmihiina hoos u eega sidee adigoo nool u taagan ilmahaaga inta halka laga dakhro jirka dhan laga qanqaniino bal maxaa kugu dhacay aa mas-uuliyaddaadi ilmahan ilmaha kale hooyadooda la joogaan laakiin ilmaha aad ula timid gabadhan oo aad hooyadood soo kala tagteen fadlan si gaar u wareyso si gaar ah ay ula sheekayso si gaar ah friends waa inaad noqotaan marka ilmaha naagta isaga tuurin oo haiska ilaawan because inta ilaahay ka baqaysaa yar ciyaalka yaryarka ah ilmaha yaryarka ilaahay ha looga baqo ciyaalka yaryarka ah ilaahay ha looga baqo wadamadan waxa aad ugu rafaaday qurbaha waa ciyaalka habaryaraha soo kaxeeyeen qaraabada soo kaxaysay eedooyinka soo kaxeeyeen oo waxay rabeen intay waayeen derbiyada istaag ciyaalka badanaa gaanka noqda ama halaaba waa ilmaha lasoo kaxaysto oo jeelasha ka buuxa because sida ilmaheeda ula dhaqanto si kale ula dhaqmaysa waa habaryar waa eedo waa dadkii ugu dhadhawaa
waan ognahay dadka qurbaha joogo dhana way ila ogihiin arintaas ma dhihi karaan naciimadu caalbeena sheegaysa marka fadlan ciyaalka aad soo kaxaysataan oo aad qurbaha keentaan haddii kala soo kax isii kaxe hooyo walba ilmaha ku dhaganow because markay meeshaan imaadaan dhibaato badan ay kala kulmaan hooyadu lama socdaan aabahood lama socdaan ma garatay meesha way ku bahdilayn hadhowtana jeelashaas iyo gang iyo derbiyada ilmaha istaaga oo gaanka u badan waa ilmaha waalidkood aan la socon say u badan yihiin oo qaraabo ay soo kaxayso marka maxaa qofkii raba inuu farta soo taago soo ila soo gal waa ka qayb qaadan kartaa programka maxaa kaloo rabnaa next inaan ka hadalno insha allah next week waxaan ka hadlaynaa caafimaadka health and wellness diabetes oo nagu badan waxaa la sameeyey hadda ka hor dhaqtar soomaaliya wuxuu sameynayaa study wuxuu sameeyey dadka qaxootiyada marka la keeno waa la jagareeyaa iyagoo diabetes qabin oo nadiif ah sanad kadib laba sano kadib diabetes ku dhacay marka waxaa la fiirinayay study la sameynayay marka insha allah bal next time waxaan ka hadlaynaa cuntooyinka wadankan oo fiicneyn organic ma aha cuntooyinka organic ma aha ha tusma xasan abaayo invitation isoo dirso saa waa ku aqbalayaa invitation isoo dirso invitation isoo dirsada in aqbala invitation isoo dirsada invitation soo dirsada marka caafimaadka cuntada wadankan cuntooyinkeenii ma aha fiicnaa organiga aha ma aha salaad shabeel walaalow invitation soo dirso taleefonkaygana chargerka ka dhacay waa inaan charger raadsadaa cuntooyinkoonoo fiicfiicnayn cayilkoo dhibaato badan cayilka cayilkii soomaaliya oo kale ma aha haa burhaan maxamed waa run waxaan dhihi lahaa yiri haddaad naagta jeceshahay ilmaheedana jecloo waa run qofka aad rabtid ilmaheedana waa inaad jeclaatid waa inaad koolkoolisid waa inaad ilmahaaga kale yacni waa mentali ahaan u arag ilmahaaga inuu yahay laakiin interferenceka soomaalideena dhibaatadana haysato noogu badan wadamadan ayna lahayn waa guurka oo interference badan lagu haayo mother in logia interference ku haysa walaalihiiyaa soo dhexgalaaya waa guurka labada qof keliya maba ahaba qof kasta wuu soo galayaa marka looma baahna hooyooyinka qayr badan allah idin siiyo walaalaha wiilasha la dhashay walaalaha gabdhaha la dhashay stay back ka jooga wanaag haddaad dadkan kula talinaysaan mooyaane ha soo dhexgelina faamiliyada isqaba faraha ka qaada hadduu naagta ninkan walaalkiin guursada gabar 10 sano ka weyn hadduu guursada gabar ciyaal wadata ha dhihina waa inaad ku encourage garaysaan ilmaheeda teker garee xaaskaaga teg laakiin ha dhihin haa naag ka weyno ilmo kalu korinayaayo haa wixii markaas waxaas uu maqmaqlo waxaa laga yaaba inay dhibaato u keento haddii aad ciyaalka reebin xaaskaaga iyada maxaad ugu taal haa waa run wallahi maxaa ugu taala niyad jabaa ku ridaysaa gabadha haddaad jeclayd oo aad ilmaheeda jeclayn waa waxaa laga yaabaa dismoral ay noqonaysaa oo reedi guur kale kasoo baxday guurkaanay timi please gabdhaha qalbigooda dhowra ilmahaan aaweed ilmaha markaas xun u fiirisid markaa ilmihii ahabi ku ahayn way qalbi jabaysaa marka umaad guursan inaad gabadhaan qalbi jabisid umaad guursan inaad ma aragta ilmaheeda aad riixdid haddaa habineskeeda hooyo walba habineskeeda waa ilmaheeda waxaa laga yaabaa inay maasha allah markay ku aragto inaa ilmaheeda koolkoolinaysid ay kabaha kuu qaado tiraahda maasha allah ilaah baa isiiyey ninkan marka fadlan hadduuba guur hore kasoo burburay ciyaalna ay wadato u dhibri waa qof dumara dumarku waa dad jilicsan waa ma aragtay in iyagii ciyaalka la isla qabto oo laisla koolkooliyo oo warni ragyaho istabciya oo dumarka wanaajiya haa wanaajiya dumarka wanaajiya garoobada teekergareeya gabdhaha hooyooyinka ee single maadarada si fiican u teekergareeya si fiican ula dhaqma markaad soo gelaysaan si fiican ugu soo gala guurka intentionkiina ha fiicnaado gabadhaan ciyaalka haysato waa asturaysaa ilaahayna ajir badan ayuu kaa siinayaa ilmahaas aadan dhalin oo teekergareynaysid oo ciyaalkaaga kale a ka dhigatay berri waxaa laga yaabaa kuwaa dhashay kaad mudan doontid you never know berri waxaa laga yaabaa kuwaa dhashay inuu kaaga fiicnaado kuwaa dhashay inuu kaaga fiicnaado
hadda ka hor gabadha waxay iga sheekaysay sheeko islaan habriirteeda ayaa waxay hore u soo dhashay wiil Soomaaliya wiilka markii hore u soo dhashay nin baa ku guursaday ninkii wiilkii iska dhex arkayba Soomaaliya la jooga wiilkii ayuu iska dhex arkay wuu dilaa wuu rafaadinaa wuu iska way iska joogtaa waxay sameysaa Soomaaliya hadda oo wiilkii islaantii waxay u dhashay midaa 10 ciyaalo kale u dhashay toban ciyaalo kale u dhashay markii toban ciyaalo kale u dhashay isagii ayaa UK iyo markii ingiriiskii meelahan u yimi waa sheekadaani sida la igu sheegay markuu ingiriiskii meelahan yimi ciyaalkiisii kale xataa meelahaas kale kale aadeen wiilkii uu nacbanaa uu dili jiray uu rafaadin jiray ayaa biilay oo soo teker gareeyay oo aabihiis odaygan islaanta hooyadiis qaba in wiil wanaagsan u noqday markaas wallahi yiri wiilkan abaalkiisa ma gudi karo yacni suu ku sameeyey uu ka arsan karay wuxuu dhihi karaa odayga xunka rafaadiyey markaan yaraa laakiinse muu samaynin wuu ka fiicnaaday muu samaynin marka sometimes ilmaha yaryarka ayaa laga yaabaa xataa inay example fiican noqdaan ma garateen marka fadlan gabdhaha masaakiinta ah garoobada ah guurka ka soo xumaaday idinkaa nimana idinkaa rijaalino aad adag dumarka ha loo tartiibiyo tusmo abaayo invitation isoo dir aan ku aqbale wiilkii kalena aan rabay inuu soo galo fadlan invitation soo dira kaalay igala qayb qaabta programka be part of it soo gala ha masha Allah in orod oo seexad u yiri hurday ma saacadan ma la seexdaa waa xagee joogtaa laga seexanaa saacadan waa 3:17 saacadan la seexdaa yuruba jooga umaleena cabdirashiid xuseen ha wallahi ilmaha cuqdad inay kaaga noolaadaan ilmaha yarka ah qalbadiisa in la ilaaliyo wiilka intaadan isgursanin make sure inuu ilmahaaga jecel yahay gabdhaha waxaan u sheegayaa oo ciyaalka wata ha iska guursanin nin kasta make sure inuu ninkan ilmahaaga u jajaban yahay inuu ilmahaaga rabo haduuna rabin ha isku miinaynin waa ka dareemi kartaa adaab arki karaba gabadhaa waxay tiri wuxuu ninaa shukaansan jiray tiri wuxuu isoo wici jiray tiri keliya marka ilmaha seexdaa markuu ilmaha qayladooda maqlo ha qab u dhigaa ninku waa inuu ilmaha kaa wareystaa ciyaalkii sidee yihiin ilmahaaga ka waran markaas shukaansanaysaan hadduu ninka ilmahaagaba soo hadal qaadaynin ama buuqbuuqooda markay kula hadlayaan buuq badana u kaa cararaay he's not interested ciyaalkan interest kuma aha isku miinayn faraha ka qaad fanta shuruuf alardi ilaahay mid kale oo ka qayr badan ayuu ku siinayaa ma garat aad helaysaa marka ha degdegina ilmaha daawadataan think twice laba goor waa inaad fikirtaan laba goor aad uga fiirsataan guurkii markii keliga ahayd kan ayaa ka sii daran because kaas markaa keliga ahayd keliga ayaa raadsanayay laakiin hadda ilmahaagii iyo adiga iyo waa badan tihiin marka make sure nin mudakar ah wiil qof akhyaar ah qof aad isku aamini kartid ilmaha aad ku aamini kartid waa in aad heshaa biidnillaa ilaahayna tala saaro ha sagal xasan waa yaryahay wallaahi waa by way soomaalida le waa waxaas waay ilmaha adiga aad dhalin maxaa u rabi weyday maxaa dhacay naag la furay sidee la oran oo naaga waxa furayso idinka maaha gabdhiyo dhan waa wada garooba xagee ka keenaysaan gabdho wiilkaasba wuxuu ku hadlaya fiir naag la furay